Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta janalka Something Academy. Muuqaalka wuxuu la socdaa muuqaalada aan dhawaanahan aan uga hadlaynay barnaamijka C-Trader. Maantana waxaa waaye cashar cusub ayaa qaadanaynaa oo ku saabsan sida chartiga wax looga bedelo qaabab kala duwan marka chartiga customization ama modification lagu sameeyo. Hadda sida ujeedaan JPY ayaa joognaa beerkaas. Marka halkan waxaad ku qori kartaa lacagta rabtid inaad aad soo big garaysid. aad tusaale euro JPY ayaanu soo big garaynay. Marka waxaa joognaa chartiga euro JPY. marka waxaa rabaa inaan wax ka bedelo waxaa rabaa horta wax ka minimize ayaan ku sameynaa si chartiga oo si full u aragno. halkan zoom in iyo zoom out ayaa laga sameeyaa sida ujeedaan. marka sida halkan ujeedaan waxaa waa quick trade haddii aad rabtid inaad buy iyo sell quick trade uga shido one click trade ayaa lahaa. taasna ayadana insha Allah waanu iska qaadi doonaa oo nadiif ayaa ka dhigi doonaa chartigan insha Allah tacaala. okay marka hadda sida ujeedaan waxaa joognaa chartiga. marka hadaa right click ku dhahdid halkan waxaa ku soo baxaya options badan sida create new chart, buy limit at macnaha sell stop inaad ka gashid. sidoo kale wuxuu ku leeyahay set stop limit, macnaha wuxuu ku leeyahay set price alert iyo options. sidoo kale halkan symbolka ama lacagta rabtay ka bedelaysaa. halkan detach chartiga marka gooni usoo bixisid rabtid loo isticmaalaa. template-kana ayadana haddii aad rabto template-ka naqshada noocaana inaad ka samaysid template macnaha wax diyaarsan oo aad u isticmaali kartid chartiska kalena ayadana halkan ayaa save template ayaa dhehaysaa. sidoo kale chart type-kana halkan aad ka dooranaysaa bar chart, candlestick, line chart. candlestick ayaa ku ekeysanayna anaga hadda. okay haddana period-ka macnaha waxaan tegaynaa period-ka waxaa waa time frame-ka ayaa laga wadaa. sidoo kale zoom-ka ayadana chartiga waa soo dhaweey kartaa waana iska yaraa kartaa like that. marka halkaas ayaa laga soo dhaweeyaa lagana yareeyaa. haddaad rabtid viewing option waa qaybta ugu muhiimsan waxaad rabtid ayaa check saaraysa, waxaad rabin uncheck sida tusaale positionska orderska miyaa rabtaa inay muuqdaan. macnaha waxa chartiga dul saarna ayaa markaa laga wadaa. gridka oo kale waa iska qari kartaa uncheck saaraysa, gridka uma baahnin. sidoo kale waxaan u baahnayn chart scale. sidoo kale okay price chart, targetiska, quick trade taas ma rabno. quick trade ma rabno ayadoo sida ujeeda chartiga dhan disappeared macnaha ka qarsoontay. sidoo kale market sentiment-iga hadda u baahan tahay check ayaa saaraysa. market sentiment waxaa waaye volume-ka buy iyo sell lagu jiro lacagtan inaad ogaato. tusaale haddana waxaa imaanay indicatorska trendiga kulli volatility and volume. halkan ayaa markaa wixii indicators u baahantaa ugu soo darsanaysaa. color options macnaha meeshan colorka ka bedeli kartaa. tusaale ahaan background colorka hadda waxaa ka dhigi karaa hadda madow ay dooran cadaan ka dhigi karaa. marka cadaan ayaa dooran laakiin madowga ayaa ku qurux badan yahay. marka sidoo kale wax walba halkan ayaa ka bedeli kartaa ma garatay. foreground-iga kale cadaan aan dooranay si macnaha foreground waxaa laga wadaa qoraalada iyo price qiimaha price waxyaabahaas. okay kalaradan kale oo candleskan ayada xagga laga bedeli karaa. hadda tusaale ahaan waxaa tegaynaa background image. waxaa waaye loogada saaran chartiga ka muuqata C-Trader ayaa noo saaran. hadda haddaad doorano way ka qarsoomaysaa. haddii default aad dooranana way kusoo noqonaysaa. marka adiga image aad leedahay ayaa dooranaysaa, local file aad leedahay, kadibna juice file
waxaa saaranaysaa sawir sawirkaa jeceshahay. Okay, aniga marka sawirkan ayaa saaray oo something academy loogadeeda. Marka image opacity macnaha image-ka opacity-giisa daarto si fiican u muujin kartaa. Daartin waa ka dhimi kartaa opacity-ga waana u badi kartaa, yacni adiga meesha ku qanacsan tahay ayaa hadba ka dooranaysaa ama ka dhiganaysaa. Okay, hadda macnaha nan ayaa dooranayna marka si macnaha jaartiga clean oo nagu noqdo. Marka cancel aan leenahay.